waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo gudlada badbaado qaran oo diidayay extensionka waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo weerar lagu soo qaadayay baryahan waxaan u tacsiinayaa mustaqbal media oo ay soo weerareen ciidanka madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maadaama uu kelmaddaas aad iyo aad u dhibsaday laakiin waxaan sheegaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu waa dhammaaday ama ha rabaa amayuu rabin waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka danta dalka iyo dadka waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo markii u dambeeyay saxiixay inaan waddankan extension la aadi karin noqdayna meeshii uu ku waana qaatay kaligitalisku waxaan dhegaysanaynay khudbada kaligitaliska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday farmaajo wuxuu yidhi sharcigi aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni wuxuu eedda ku soo wareejiyey sidaan hore idinkugu sheegay baarlamaanka golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray maalintiina meesha waa ka sheegnay go'aankana isagaa u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yidhaahdo guddoomiyahooda mursalna isagaa soo adeejiyo yidhi ordaha laba sano igu dhufta laba sano lama aqbali karo waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego kuwo badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda ha la aado nabadda qof walbaa rabta laakiin nabadda ninka ka shaqeeya nabad darrada waa ninka laba sano oo sharci darraa raba inuu qaato waa ninka raba beebaha dowladda Turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro haddaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay waxaa muhima in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey uma noqon karo commander in chief wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliye guud commander in chief u noqdo waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay ma aha kan doorashada keliya kulli inta kalena in ra-iisul wasaaraha loo dhiibo lambar labo waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey si teendhada afisyoona loogu laabto midda saddexaad arrinta ku saabsan oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuuse ku dhiiran waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darraa ay dhali karta labaatan sano gardarra ah labaatan sano kadib dib intii la burburi lahayna hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican waxaad ilaaliseen dastuurka ciidamada ku jira sayidka hoostiisa waxaan u sheegayaa waxaad ilaaliseen dastuurka waxaad ilaaliseen sharciyadda yuusan kaligitalisku been idiin sheegin beerlaxawsiga kelmadaha macmacaan marka runta laysu sheegayo wadahadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego markuu xukunka boobaya ma sheegayo markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo kelmaddeeda u dambaysa waxaan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan dalkan dastuur uu ku taagan yahay qori qof wata kuma taagna qori la soo baryo kuma taagna mid qabiil kuma taagna dastuurka aan ilaalino dastuurka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday hadduu laba sano xaq u siinayana difaac hadduuse xaq u siinaynina ka leexo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.